السلام عليكم. halkan waa Hanweyn Media hoyga cilmiga iyo tiknoolajiyada. Haddii aad jeceshahay horumarkeena, fadlan channelkan subscribe inoo dheh, kuna xirnaa goor kasta oo noqon dhiirigeliyaheena koowaad. waad ku mahadsan tahay booqashadaada. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعنا ونكسن داودياشنا قيمها يقايها نقمضا ميل بعد جوكتان وحاد كسو دواتان مقال عصب مقال كان إن شاء الله وحان كبردونا قابك بين لغو حيرو أبليكيشن دا قشاقية تليفون دا أندرويد كاه سودو مركل داودي طبعا in biin lagu xiro telefoonka applicationada ku jira macnaheedu waxa ay tahay in loo ogolaado telefoonka kaliya in lagu isticmaalo hal application waayo mararka qaar waxa laga yaabaa telefoonka inaad u dhiibto caruur sida oo ay tahayna laga yaabo inaad kaga cabsanayso in caruurtu ay ka tiraan isla markaana ay ka masaxaan xog aad u baahan tahay oo muhiim ah sida sawirada muuqaalada iyo dhammaan noocyada kala duwan ee dukumeentiyada ama laga yaabo mararka qaar xitaa telefoonka inaad u dhiibto qof saaxiibka ah isla markaana aadan rabin inuu arko waxyaabo ku gaar ah sida darteed waxa aad u wanaagsan caruurta ama asxaabtaada gaarka ah applicationada iyo meelaha gaarka ay ka isticmaalaan telefoonkaaga inaad biin ugu xirto si aanay meel kale u aadin haddaba si aan u suuragelin arrinkan isla markaana aan biin ugu xirno telefoonkeena marka hore waxaa muhiim ah inaad imaato qaybta settingska ee telefoonkaaga kadib hoos u soo rog waxaad imaataa qaybta ay ku taalo security dabcan telefoonada kala duwan yihiin aniga imika waxay u qoran biometrics and security marka adiga security ku qoran dabcan halka ku dhufo kadib hoos u soo rog waxaad imaataa qaybta ay ku taalo other security settings halka ku dhufo dabcan waa laga yaabaa telefoonada ay kala duwan yihiin xagga shaqada isla markaana ay kala duwan yihiin goobaha imika aan cayimayno magacyadooda marka waxa laga yaabaa in kaaga uu kugu yaalo advanced marka halka ku dhufo balse aniga waa other security settings halka joogsi kadib waxaad imaataa halkan hoose ay ku taala bin windows dabcan iminka halkaas waa off oo waa uu xiran yahay marka halka badhanka taabo kadibna wuxuu ku yahay iminka on ka bax application aad rabtana iminka soo kici tusaale waxa rabaa inaad soo kici YouTube oo kale dabcan application aad rabto inaad bin ku xirto markii aad soo kiciso waxaad taabanaysaa calaamadan hoose ee dhanka bidix jirta kadib kor u rog application-kaaga dabcan dhanka midigna waxaa ka soo muuqanaya bin dul saaran application-ka aad rabto inaad xirto marka binka taabo kadibna waxaad dhahdaa okay dabcan iminka shaashadii waa lagu xiray oo application-kan marna lagama bixi karo taas macnaheeduna waa in qofkan uusan ka bixi karin halkan uu ku jiro isla markaana uuna aadi karin qaybaha kale ee telefoonkaaga haddaba haddii aad u baahan tahay inaad ka furto binka application-kan waxaad imaanaysaa qaybta hoose waxaad isla qabanaysaa labada sumad ee labada gees kala jira dhanka midig iyo dhanka bidix haaman isla qabo kadib waxaa lagu soo qoray screen unpinned dabcan sidaas ayaa application-ka binka looga furaa haddii aad u baahan tahay dhammaan binka hore inaad iska xirtana waxaad ku laabanaysaa qaybta settingska waxaad ka dooranaysaa qaybta security kadib waxaad imaanaysaa halkan ay ku taalo other security settings ama qaybta loo yaqaan advanced halkaa ku dhufo hoos u soo rog kadib meesha ku taalo bin windows imika waa on kaliya ka dhig off waxaan rajaynaya muuqaalka inaad ka faa'iidaysto islamarkaana aad ku baratay qaabka bin lagu xiro dhammaan applicationada ku shaqeeya telefoonada android-ka ah fadlan subscribe-ku waa codsi like-na waa ka helid share-na waa dhankaaga tani muuqaalka xigta oo kulmi doono walaalkiin cabdirasaaq cabdullaahi idinku dhaafay sida nabadgelyo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh